garaad jaamac garaad ismaaciil ducaale oo ka mid a simada dhaqanka ee deegaanada sool sanaag yacayn ayaa ugu baaqay bulshada deegaanada sool sanaag yacayn inay u diyaar garoobaan shirweynaha ay horay ugu baaqeen isimada dhaqanka ee magaalada Buuhoole, isagoo oo taageeray shir ay isimada iyo cuqaashu ku yeesheen magaalada Buuhoole toddobaadkii hore. Waxa uu garaadku sheegay in shirka Buuhoole ay ka soo qayb geli karaan siyaasiyiinta xilalka ka haya maamulada Somaliland, Puntland, Khartoum iyo dhammaan bacid kasta oo ka soo jeeda deegaanada sool sanaag yacayn. Garaadka ayaa mar kale ku celiyey inaan loo dulqaadan karin xaaladda ay ku jirto deegaanada sool sanaag yacayn, waxaana loo baahan yahay in si dhaba loogo waxa weeye waa soo dhaweynayna, waana ka qayb gelayna. Nin kasta oo dhulbahanta meeshuu doono ha joogana waa imaanaya, ama Hargeysa ha joogo, ama Garoowe ha joogo, ama Xamar ha joogo, waa la isugu imaanaya. Waxa la isweydiinayaana waa danta ummadda wey, waa dhaqan wey. Wixii dhaqana waxa weeye meel kasta oo dadku ku shirayo annagaa kowna ka ah, waanan soo dhaweynaynaa haddii Buuhoole lagu shirayo iyo haddii Laascaanood lagu shirayo iyo haddii Burca lagu shirayo iyo haddii Garoowe lagu shirayo. Meel allaale meeshii dadka dantooda lagaga shirayo ee aan siyaasad ahayn waxa weeye dadkuna waa u furan yahay, waanan ku raacsan lahay, waanu ka qaybgelaynaa waqtigeeda iyo taymkeeda. Waxa aanu fikradda aanu qabnayna waanu ka jeedinaynaa iyo sida dadka dantooda ay ku jirto, annagoo ninna aan kala garanayn waanu ku sheegaynaa. Waayo dadku sidan kuma jiri karaan, sidan iska daba ka wareega lagu jiri maayo. Dadku inuu realistic noqdo oo xaqiiqada u wajaho ayaa loo baahan yahay. Qofkuna waxa uu diidan yahay waa inuu ka mira dhaliya, laakiin waxa weeye dadku waa in waxa ay diidan yihiin ay ka mira dhaliyaan haddii ay si kastaba ha noqoto, intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxa weeye waan iska fadhiyaya, waxna waan tabanaya, waxna way iga maqan yihiin. Ficil la samayn maayo, hadal un baan ku jirayaa, dadka dantooda baa ku lumaysa. Marka shirkan waa shirkii lagu wada hadli lahaa weeye, waliba xaqiiqo la isugu sheegi lahaa weeye haddii uuba dhaco. Waana soo dhaweynaa, waana ku rajaynaynaa inuu dhaco. Hadalka garaadka ayaa fariin duurxula u noqonaya shir la sheegay in Soomaaliland iyo Khartoum ay ku yeelanayaan magaalada Laascaanood maalmaha soo socda. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.